kulmiye maxamed cismaan kulmiye iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolkani awdal oo maanta wareysi gaar siiyey telefishinka caalamiga RTN ayaa waxa ugu horeyn bow shaaca ka qaaday ahamiyadda uu leeyahay blade numberka cusub iyo sidoo kale qaabka ay u qaadanayaan gaadiidleyda kala duwan ee gobolkani awdal. Waa kan iskuduwaha oo muurtaasi ka hadlaya. Haddii aan ka warbixiyo howlaha xafiiska iyo howlaha uu qabto, xafiiskan wuxuu qabtaa howlaha uu qabto waa kala wareejinta baabuurta iyo leysamada iyo blade beddelka nambarada. Haddii aan sharaxaad yar ka bixiyo lambarka blade beddelka, lambarka blade beddelku wuxuu faa'iido weyn u yahay baabuurta, oo baabuurka wuxuu ku qiimo dhici jiray lambar, waxay dadku ku kala iibsan jireen inuu lambar bala qiimeyn jiray. Laakiin lambarkan cusub ee xukuumaddu ay samaysay maanta wuxuu gawaarid way sinaanayaan, oo gaariga teedisunba lagu iibsan doonaa oo lambar lagu iibsanaya, gaari dambe oo lambar lagu iibsadaa, horta halkaa way ka hadhi doontaa oo gawaaridu wadanka o dhan way sinaan doonaan. Marka horta lambarka cusub aad baan usoo dhaweynayaa, dadweynaha magaaladu aad buu jecel yihiin. Iminka gruub qeyb ka mid oon keenay waa la dhameeyey, qeybtii labaad faceki labaad ba socda, faceki labaadna waa la qaadan doonaa. Laakiin lambarkani qofku wuxuu ku imanayaa si isagu iskii ikhtiyaara. Muddo xukuumaddu waxay siisay dadweynaha lix bilood, markay dhammaadaan wuxuu noqon doonaa compulsory qof kasta inuu iska bedelo lambarkiisii hore oo qaato lambarka cusub. Geesta kale mar aan iskuduwaha su'aal ka weydiiyey bal qaabka ay gaadiidku cashuurta u bixinayaan maadaama gaadiidkani loo kala saaray gobollo isla markaasna ay u kala gooshayaan gobollada dalka ayaa waxa uu sheegay. Gaadhigu kuma xidha awdal, gaadhiga seelal ilaa iyo sool gawaaridu way u sameeyeen Somaliland, meel kastoo joogaan gaadhigu meeshuu joogo kolba unbuu cashuurta ku bixinaya, ee kuma bixinayo waddankii gobolkiisoo kaleeta. Gaari kasta gaadhigu waa kolba halkuu ka shaqeynaya bay ku xidhanta, ama qofku laascaanada ka yimaado ama saylaca ka yimaado, gaadhigu meeshuu joogo waqtiga cashuurta kusoo hagaagta halkaa unbuu ku bixin doonaa. Dhanka kale iskuduwaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxaanu wax ka weydiinay bal inay amni darra ka dhalan karto in gaadiidka lagu kala sumadayo gobollada dalka, arrintaasi oo ay si weyn uga cabanayeen darawallada kala duwan ee gaadiidka ayaa waxa uu sheegay. Taas waxa aan ku soo koobayaa, horta blade numberka gobollada lagu sumadeeyey waxa fiican horta in la kala garto gawaarida gobol walba, sababtoo wada Jabuuti oo kale ka jirtaa, Itoobiya oo kale ka jirtaa, gobol baa lagu saleeyaa. Markaa taas waxa xukuumadda bolisiga ay tahay waa wax fiicanna in gobol walba la ogaado xogta gawaarida joogta. Dhinaca amiga waxba dhibaataa kama qaban, siday la tahay waxba dhibaataa kuma leh, sababtoo xukuumad baa dalka ka jirta. Ugu dambeyntiina waxa uu sharaxaad ka bixiyey blade numberka cusub ee dhowaan ay soo saartay xukuumadda Somaliland. Qaabka uu nuga muuqdo BR taasi waa brevet number, AW waxa loo soo qaabsaday waa awdal, xarafkaasina waa serial number oo ka kooban xaruufta oo dhanba ka kooban yahay. Lambarkuna saasuu noqon doonaa, lambarkuna lambarkii hore ka quality fiican yahay, una ka cusub yahoo baabuurtu marka lagu xiro aad iyo aad buu muuqaal fiican yahay. Xitaa dhinaca traffic-kada wuxuu ka caawinayaa xuruuftoo la waaweyneeyey, oo shayada waxaad ka arkaysaa gaariga lambarkiisa awal lambarkeenii hore xuruuftiisa yaryareed, laakiin lambarkan xuruuftiis waa la waaweyneeyey. Waxaa laga garanayaa gaariga hal kilomitir, isagoo shayadaad ka sii arkaysaaba gaariga khalad galaa ama waana dhibaato geysta. Marka lambarku waa lambarka cusub, wadanka o dhan ka socdaa si fiican u socdaa, xafiiska gaadiidka ee Burama si fiican buu u socdaa. Waxmed daaca telefishinka caalamiga RTN magaalada Burama ee xarunta gobolka Awdal.